xildhibaan maxamed saleebaan goodax oo ka mid ah golaha deegaanka ee caasimadda hargeysa oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta suuqgeynta siyaasadda iyo ganacsiga ee ayla analytic oo ku taalla magaalada hargeysa ee caasimadda dalka somaliland ayaa waxa uu ku dhawaaqay aasaaska urur siyaasadeed cusub oo la magacbahay midnimo kaas oo uu sheegay inuu ka shaqayn doono midaynta shacabka somaliland waxaan soo galay doorashooyin kala duwan ilaa kuwan iyo kuwii hore aad bay kala duwanaayeen doorashooyinkaas oo dhan waxaa ka dhashay in xanaf iyo kala qaybsanaan iyo fadhikudirir iyo magaalada siyaasad xumaa ka dhalatay taas waxay keentay in xisbiyadii la doortay ay dadku doorteen ee ahaa in lagaga baxo qabyaaladda iyo dhibaatada lagaga baxo ay horseed u noqdeen qabyaaladii ama ay noqdeen rukunadii qabyaaladda ama beyskii qabyaaladdu ay kasoo duulaysay noqdeen taasoo waddanku markay saa noqotay uu noqonayo uu gelayo xaalad aan deganayn aan wanaagsanayn horumarkuna uu yaraanayo waayo waxa weeye marka la waayo isku duubnaan midnimo iyo wadatashi la waayo waxa yaraanaya horumarkii horumarkii baa laga mashquulayaa waddanku markaa hoos buu aadaya markaa hoos buu soconaya sidaa daraaddeed madaxweynuhu ugu dhawaaqay markaasi in saaxadda siyaasadda uu dib u furo oo la helo dhiig cusub iyo dad cusub iyo haddii kuwan laftigooda dib loo xiisayo lasoo celinayo waxay u taallaa markaa maanta bulshada somaliland bay u taallaa oo talada uu gacanta u geliyay madaxweynuhu iyagana dooran doona cod ku dooran doona waxyaabaha ina ragaadiyo ee dhibaateen oo kale waxa ugu horeeya waa qabyaaladda weeye qabyaaladdii inagu waxaynugu noqotay coronaviruska oo kale inagu noqotay wax aada wax ba inagu noqotay oo aynu daweyn ka laanaba inagu noqotay waxaana lagaga baxayaa iyadoo la helo hogaamiyeyaal ka daacada daacad ay ka tahay in aanay qabiil dabada ku haynaynin laakiin iyagu dadku ay u sinaanayo sinaanaya cadaada dadka ku dhaqaya ayaa loo baahan yahay sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in la helo dad han himilo iyo hiigsi leh oo qalbiga daacad ka ah ayaa loo baahan yahay in la helo in badan ba waxaa la maqlay somaliland la wada leeyahay somaliland la wada leeyahay ma imanayso ilaa la helo ururo la wada leeyahay oo ay kasoo bilaabanto xisbiya la wada leeyahay markaa ayaa la helayaa somaliland la wada leeyahay laakiin inta taa ka horeysa waxa weeye maadaama in ururadii iyo xisbiyadii ku dhisayno qabiil ama qabiil aynu ku baagaraynayno waxa weeye deyaan la fulanin in magaalada nasaay markaa la helo xukuumado ku salaysan qabyaalada ka madax bannaan taas waxa weeye waan iska riyoonnaa weye markaa haddiin bulshada nahay markaa waxaa loo baahan yahay in la helo si loo helo somaliland la wada leeyahay dal la wada leeyahay sinaan iyo cadaalad waan marka hore aynu ka bilownaa inaan helo ururo cadaalad iyo sinaan ku socda oo qabyaalad ka madax bannaan taasoo ay inoo liid garan kartay in markaa la helo xisbiyo hadafkii ujeedada dadku lahaayeen matalaya oo dalkan matala halkan taagan inaan kasii dhaqaajiya taasi waxay keenaysaa dowlado markaasi ka madax bannaan qabyaaladii qabyaalad ku salaysan kana shaqeynaya cadaalad iyo sinaanta dadka hadalka iyadoo aanan sii badin waxaan doonayaa halkan anigoo ah saleebaan daahir cabdilaahi kana tirsan golaha deegaanka caasimada hargeysa 8 sanadood u dambeysay waxaan maanta doonayaa inkasta oo sharciyan aanay habooneyn iminka in la bilaabo urur siyaasadeed laakiin in mustaqbal ahaan aan usii diyaar garoobayno urur siyaasadeed sidii aan u furi lahayn marka uu madaxweynuhu digreetadiisa kusoo saaro ee uu ka dhigo diyaar in la furan karayo aniga iyo intay la raayiga iyo asxaabteyda iyo dadka aan macaamilkooda leenay isku maskaxda nahay in aan ugu baaqayo inaan isugu nimaadno in furanno urur siyaasadeed ka madax bannaan qabyaaladda isla markaana somaliland u dhexeeya somaliland oo dhanna wada leedahay xariir maxamed koosaar telefishinka madaxa bannaan ee star tv hargeysa